waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood aan ka hadlo. Marka koowaad, waxaan boqolkiiba boqol mahadinayaa, aan hambalyeynayaa walaashay muna magan. Waxaan leeyahay ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cibaadadaada ha suubiyo, ilaahay subxaanahu watacaala kuwa u xafiday ha kaamid yeelo. Runtii muni waxa weeyaan waa qof lagu daydo waxyaabo fara badan. Waxaa la yaab leh marka ugu horeysa muni waxay tagtay dalka Sweden iyada oo yar, waqtigeeda waxay ku qaadatay Yurub ama ha ahaato Scandinavianka ama ha ahaato UK kay doontaba ha noqotee. Waad arkaysaan luuqadeeda marka ay hadlaysay waxay ku hadlaysaa af Soomaali kaleera, macnaha cad ayay ku hadlaysaa. Farxad bay u tahay runtii magaca Soomaaliyeerinta iyo dadka Soomaaliga ku hadla intaba. Marka ugu horeysa aad baan muna kuugu bogaadinayaa, dareenka qofkuna wuu wada shaqeeyaa, kama bilowdo wax qabadka oo keliya. Muni waxay xafiday marka ugu horeysa luuqadeeda oo ay ilaalisa runtii boqolkiiba boqol. Waxaanan idiin sheegayaa qaran kastaaba ama ummad kastaaba waxay qiimo ku leedahay oo astaan u ah oo ay ku faantaa waa luuqadeeda. Waxaad moodaa in dadkeenna iminka bannaanada u baxay ay suuliyeen gebi ahaanba luuqadii ay lahaayeen. Waddamada aad joogtaan waxaad ka tihiin dad qaxoontiya oo maaha waddankiinnii. Waddanka aad leedihiinna waa kan. Waxaan jecelahay inaad waddaniyadda ku faantaan oy horta qiimo idinla lahaato inaad qof muwaadina tahay, wixii aad qaxoontiga ku ahayd aanay kula qiimo badnaan. Taa intaas baan leeyahay. Munaana waan mahadinayaa boqolkiiba boqol. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay Muna, ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo awlaadaadaba. Waxaa runtii iyaduna wax lagu faana ah dareenkeedu sidii markii horeba uu shaqeynayay inuu ka badan u shaqeeyay, oo iyadoo joogta UK ama Sweden joogta ay u aragtay inay ka qiimo badan tahay halkan aanay qiimaha kale, iyadoo Yurub cayn aad arkaysaan muni cayn ka weeg tahay. Haddana markay Sweden joogtay ama UK joogtay waxay ka ahayd un qof madow oo laajiya ayay ka ahayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu bogaadinayaa inay garatay inay dalkeedii timaado ooy dalka hooyo inan qiimo leh oo qurux badan oo wax soo saar leh oo tacab leh ay ka noqoto. Taana waan ku mahadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muna. Intaas waxaan ku dhaafayaa Muna hawsheeda. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maalgeliyayaasha ama dadka taageeray Swedish group-ka, aad baan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee inta Sweden ka timaado un ha taageerine dalka dad badan oo wax qaban lahaabaa joogee, kuwaana haddii Ilaahay ka dhigo taageero sameeya. Haddaan usoo gudbo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, farxad waxaa noo ah inay shaqo abuur u samayso in badan oo Soomaalilandariina oo halkan camal la-aan ku dareyaysnaa oo ay hormuud ka yihiin weliba haweenku. Taasna aad baan Muna ugu mahadnaqayaa. Waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Muna, waxaanu haynaa xarunta tababarada shaqooyinka. Insha Allaahu macalimiinta ayaad nooga mid noqon doontaa. Waxaad ku tareerigareyn doontaa sidii ay u baran lahaayeen inay khayraadka dalkooda wax ka qabtaan. Ka wasaarad ahaana waanu ku soo dhoweynaynaa in fara badan. Waxaanu ku leenahay soo dhowo.